عشان وحر نت صور كسيبه حد ولا جيبي عشاني قاعد الحلقه اللي جت عشان انا واكن على طريق قاعد انا بركه حد اخوش. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته والسلام يا رمانتين المال وبعدون كان كل جوكتان وانا ابو علي وكسو دغا جنيا كعلي اوفيشال حد يفضل لكم ستا جنا كسب كانوا صار ما انت ادريمي سي بحاجيرو بروبا ما انت جيبي كني نعال ها اسكير دحان واي جاكير اسكوتا ما انت حنو سودا ميل كلا ماها غريغي aya luka qarxday waxa maalo hore luka qarxday marka waxaan jaleystay meesha gaarigina luka soo samaysay ka badna magaal kan toos sii galno hadartani waa kanaa luka tan aad ku xiran gaarigeega waxaan jaleystay luka hortana soo bedelo luka cusub aan ku soo xeyo hada luka waa luka emergency waa kiyar waa ku yar waaye marka soo bedelo ka badna aan magaal kan tagno aan xaalaha magaal kan soo kala fiirno igual boo roob sii jir laakiin saasaan jaleystay marka war saad hortaan tagno meesha oo لوك تنتقل لوك تنسو سمنا مركز مجال كان تجينا أغيرت فيري حالة ولا جريجة أسوف فرنا كتير سوق داون كله أسوف فرنا جريجة كتير فيري ما عشان وحر نت سوار كسيبه حد ولا جيبي عشاني فون يرو انت يا لي فون كلامك قادم فيري جريجة أم لا نقول ده رسالة قال فيري hadda hooyaan soo wadiinayaa waxaan wadiinayaa walaalkiinu furaha qaaday in kale waa si waxaan sameeyay isku soo laabannaa xaggani ka jibiyeen adartan kana duug jibiyaa kan caadiga ah duug jibiyaa meeshaan ku iftaar kasiin sababtoo ah meeshaan waxaa ahay warqadii waxaa si ay ugu jiraan gaariga meelihiis wax sanan ay ugu jiraan laakiin way jibiyeen xaggaasi albaalkan wuxuu xirnaa hadda hooyo tusto hooyaan weydiin moogtaya marka hadda hooyo tustay albaalku arkay samaan oo nacan iyo xaggan brigliye meeshaani san u jibiyeen alaabey ka dhanbiir haddana hooyo nacas joogtaa oo haddana ilaa ibrikiisii lacag iguma jirin waxa iguma jirin halka wax igu jir waa wax waaye jawaab laysankayga bis ay ku jir meeshaani wax kale kuma jirin xalay ku yaceele علي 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 يا علي هذا هو يا جيون عصي ولا شيء ذيك له والله هاي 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 معن هذا الثاني يوحنا ربينا عم ماشي عن شو سنة وعربي لقي زويس كده إذا أنا قاسم يسألينه صوته كاري حني قد بيدمنا فيري كربيكي قد دواك السفير وحمي قادم حسن مون يا هاي هاس هاس من فوق سكر عندي هاس من حكا فوق سنان ولا شيء إذا قريب كلينا عاسيا لو إسكفير نسين لين الجبين كله صوت حالة ولا توك بس ولا توك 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 والله أنا هذا حي قدر وحكة لما ها كان أنت عشان كان أنت سوق kan bis aad igu darna soo tabaa ka mihir maayo hadartan hooyin oo ka saay walaashi kale kanna halu keen waad hadartan kaasna halu keen waay walaa wax kala saa samay karba jirti ka dhaw gaarigi lugteedina soo ya rasuulallahi ya habiballahi khayru khalqillahi يا الدخر العساتي السلام عليك السلام عليك هياك بحا بحيد الكبركة لها أيانك كوبيك يو إن أمبوغ دربو أغير تدادا حدا وحان سعودا ميش اللوكتا يان سعودا اللوكتا يان سعودا سمينا مدي ذي كالان أنا قد بكي يو ميش الجاري يان لجبي gariga toornanti hal meel bis ay ka jibiyeen halka meel ka jibiyeen xagga waxa way soo tuuro ma laha meesha looga la furo meesha suxu ku jibiyeen soo taa meeshaas waxa ay ugu jiro warqada ay ugu jiro suxnu maxaa waan xiraa mar walba waan xiraa seen warqada la iga saarin bo warqada muhiim ay ugu jiro warqadii inuu wada buuxay ba arkayse warkiisa warqadii oo dhan ugu jiro meesha alxamdulillaah maxaa alaam hadal hadana wax weyn la iga qaadna ama wax weyn la iga sii alu sii jibin bo marka hadartani waxaan u soconaa meesheen iyo vlog aan u bilaabno waa inaan lugta gaariga soo bedelno ka bacdina aan suuqa aan galno
marka soo socod wanaagsan hada boqotay xidhe bashir ma hore wala talaliga ke ya badan ya rasuulallahi ya habiballahi khayru khalqillahi ya dukhur al-usati assalam alayka assalam alayka inanu baqolo bartiil ku ku jiro dusheed ka hadda hay maanay meeshii oo taayir ku joogna agiisa dibaato yar oo jirto xeed meesha tamaan daqiiqad kadib xiray tankeeda ninkii meesha joogna wuxuu ugu dhahay laba mid soo gal ama inaa lacagtaada lacag ugu dirtid ama inaad iska baxdid abduub caadi ah mabaadi ana qasbi igu tahay oo sababto inaa salmaantada inaa geli qasbi igu tahay taayirkan salmaanta inaa bedelo waayo sababto tomorrow waxaan waa meel nacanaado marka ayaa ku dhaca dartaani dartaani taayirku gadaal ka qaaday tii oo birka oo taayirku qaaday gudaha geliyay maxaas baade halka meel hadda furan waa asibis un waayo inta kale waa wada xirab waa dartaani xilay maqrab waayo qasab igu tahay inaad aan geliyay a few moments later dartaani qaliga hadda maxaa lahaa meeshii oo lugtan kasoo dhamaanay alxamdulillah in walba uu ninka uu lugti uuna ii gelinin wuxuu igu dhahay ama qaado ama ka tag ama mabaadi ah marka ninka adii filin oo ii bilaa marka ana danta waxay igu khasabtay in aanaan lugtayda aan kasoo qaato aan xaabadan ku geliyo lugta marka xaabadan lugta ku gashanaya wax dhibaato ahan igumahayso lugaa la gelinayo waxaana wax dhibaato igumahayso marka dadta waxaan jeclaystay inaan ii kaxeeyo meesha aan badanaa ana aan kubada aan ku ciyaaro in walba darteen xilliga dhanxan ay tahay dee dhanxan ay jirto maanta ma malaynaya dad badan imaanayaan laakiinse soomaalida boqolkiiba 90 dhalinyarteena meeshaan wada imaana waayaan kubada ku wada ciyaarno ilaa iyo intii aan afurka laga gaarayo marka waxaa rajeynayaa dad jooga haddii dad jooginaya dhib ma leh anagaa isku filin mabaadiniya hadda meesha aadeyna marka meeshaan masaarkanaarortoon barkada luxuudkan rabe oda boqonta xidhe bashir ma hore wala talaniga geeya badan ya rasuulallaahi ya xabiballaahi khayru khalqillaahi ya dukhur al-usati assalaam calayka assalaam calayka markuu boqorkiina qiraa bulshada ugu yeedhi jiray inaan balad ku marmaray basleeyo ayaa rabe hoda boqotay xidhe bashir ma hore wala talaniga geeya badan ya rasuulallaahi ya xabiballaahi khayru khalqillaahi ya dukhur al-usati assalaam calayka assalaam calayka budaydu ayaan darnaa kuwa baradii waxyiga macbuud ku baxnaaniye madiinana beegsano meeshan ii sheegay oo xaggan waayey oo soomaalida badanka isku wada imaadaan runaantii haddartaani joonkiga soo saaray waxaan rabaa inaan dubo wax yaroo video yaro clip ah oo anig ah maxaa lahaa ani keligii ah sababta joonkani badanka ma isticmaalo haddartaani xili waxa waaye roobad maadaamuu yahay uma maleynayo video inuu saaid usii qorax badnaanayo waxaan jeclaystay maadaama inta aan joogabo clip yar oo maxaa lahaa womanida inaan iska qabto ani ahaantiida ahaa kabacdina aan fiiriyo haddii qorax badnaato iyo haddayna qorax badnaaninbo labadaba inaan fiiriyo middeeda kale meeshaan hadda aan joogo hadda cidlo waay maanta in walba xaggaas geeskaas kale dhalinyaro ay ku ciyaarayaan lakin waa meesha ay badanka soomaalida minneapolis joogto oo elite parka lahaa meesha badankooda brownig u maadaan waaye ay ku bashaalaan ay waqti ku qaataan haddartaan maadaama xilliga afurka soo yaro dhab yahay dadkan dadka waaweyn hadda way imaadaan dartaan meeshaan iskaga bashaalaan marka horta wari aan ugu daalinay video clip kriska daawade marmaray basleeyo ayaa rabe hoda boqotay xidhe bashir ma hore wala talaniga geeya badan ya rasuulallaahi ya xabiballaahi khayru khalqillaahi ya dukhur al-usati assalaam calayka assalaam calayka budaydu ayaan darnaa kuwa baradii waxyiga macbuud ku baxnaaniye madiinana beegsano
oda boqonta xidhe bashir ma hore wala salaniga geeya badan ya rasuulallaahi ya xabiiballaahi khayru khalqillaahi ya dukhra alcusati assalaamu calayka assalaamu calaykum waani salaami dhammaantiin ninkii gaariga xala laga jabsadana waa kan xala taray gaadeeno marka hadda akhruu sheegaa gaariga furan baa ka tagay misana gaariga online way jabsadeen gaariga dhan jabsadeen runaan horto maxaa la aaniyo ana ahaantii samaya gaariga tiis kala dhaawac ku yaalo ma jaa furan free no wato xala talabo de kulli waa la jabsadeen way jabsadeen سوق مريكن لقمة وعي إستغى إستجب صلي على إستجب صلي مبلغ كاش يعني اسمه جسنا فانتي يا مرك هذا بتاع حلي قافوك على جاري فانتي يا وحقد من تونتي خامل على قدي ما فوكا مرك واحد جالس هناك أنا فيديو أنت ناقصه جيران جالس